هرمتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة وادا طبعا وحوي مركز السيرادة كاميرا تسافر عند دوينها السيرادة أوفر أيها وحاسو قليان سيريدة وحوي الباب ضد بدنا يساو تاجناين مركز حب بلوس وقلي مركز ويجا طمي لا بتشير ويجا طمي مركز وحوي خط كوات سابكا أيام ما فري خط كوات سابكا أيام فري مركز إن وحنا يجي كاميرا ده أنا وحي هالكان أولي كانوا هنا كسوة طلبنا دتك لا يسوق أبا وحسكودة هنا سوق أبط إن شاء الله بإذن الله الكريم مركا وحوي حاجة لنا مرة وحسكودة هنا إن أنا فرن لكن أنا سوق أبنا صوبت هذا لا فر تواب وابا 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 ما هالو بس وشبيه مركا واتساب كذا ركتان إبر إبر لبا شن لبا لح صدي حفر حفر صدي حال سجال شن شن كاس أيام ما هاي البرامج كم هاي كذا قيب قابن كرتان موضوع منو حوي يوا يعني هو بلد حاو ان ولالبا و خو كجرا ولالبا و خو كجرا marka go horeysa ان nasiibkiisa aniga aan barnaamijka tooska galinba wuxuu ku jira ان wuxuu ku jira hadda imada ayuu igala soo hadlay salaam aleikum salaam aleikum السلام عليكم. مين مغلي سان؟ وانكم مغلا والو مغلي يا عرفتي هذا وحوي وبلد حاو وقت جاي نتات كوفا يدين يا ضمك عاقب بلابي. محمود بلد هذا السلام يا بركة يعني كسوة يا رنتي أدي أدي نتب نوتها هي رنتي وحكة صوت بلد حاو هي مركز هي مركز في ندور دي فاعلة هي يعني تحت هي اسمه شغل سنتها هي يعني إيه سوتو runtii waa wax aan ku tilmaamno ma garanayno waxaa kun dadana farxad mudan inay shacabkii istifaacayaan oo dhulkoogii aan ogolayn inay taaka ay ka tanaasulaan ay dowladdiina ilaa iyo hadda ayaan runtii niyatab way manootay khaasna waxaan niyatab oo noosiya dowladda hadda aad ka wixiyatanay inay haddana sidan ay runtii aan filayn inay ku horay ku jirto ayaa runtii aad oon ugu xunnahay marka waxaan rabnaa dadka Soomaali ayaga mudan inay shadaan oo ayay ka dhashadaan ina marna ogolay inay ka tanaasulaan haddii dowladdu ka aamusto ayagana ka aamusin ee xaqooga ay dhacsadaan aad bad mahadsan tahay muxuu ahaa Soomaalidu hadda shato haya tiri aad baan kaaga mahadcelinayaa khadka ku xiga ayaan gelaya salaam aleikum aleikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu magaca koonfur afrikaan ayaan maalin idiga soo waaysaa magacaaga waxaan u baaqayaa inuu maareeyo oo ka hadlo oo barnaamijkan oo ka dhiibiyo oo macnaha kii horta waa cadawgeena koobaad cadawgeena labaadna waa Ethiopia marka shacabka Soomaaliyeed meelo bii joogan waxaan u baaqayaa inay maareeyo in ka banaanbaxaan barnaamijkan hadda dhacaya kii macnaha waxay rabtaa inay badda xuduudka la wadaagto hadda Morocco ka dhaxeeyo inay macnaha Brooklyn ay ku bilaabsato si ay badda bii u hesho macnaha ugu faa'iideysto qeyradka waddankeena dhaxyaal dad bad ma santahay aragtidaada waa la maqlay dad badan ma ina daawanay waxaan doonaynaa walaalaha kale Cabdillaah oo inaanu siino bad ma santahay salaam aleikum ah salaam aleikum khadka xiga salaam aleikum shakadu faray ka baxday telefoonada whatsappyada ويسكوت وحوي عريدي بس كنا قدين هل كان بالحقة كاميرا ده ييجي بس عريدي حقة كاميرا ده مو هاي إن وهي هذا كسوق بنية إنك سايري سوق أبو السلام عليكم أهلا وسهلا وات تليفون نبض ما شاري قفك السلام عليكم السلام
اهلا وسهلا. السلام عليكم ولال. عليكم السلام ماكو مغلي مقعاها ولال ومقعي وعلى داع عبد الفتاح عمر علاد وعن كسر هذا ودن كهولان مفهند عبد الفتاح عمر علاد واي سودو ولال كيجي ويش ارنت خساب سن بلد حاو ارتا ايد الكو حاسكلا صومالي هان انا قاعد اسكلا هذا الصومالي ده يسكلا عندنا ارسن ما هي عدلا ده انا يسلقي هيا وانقرت مركة وحاو باهنا عن الشيء وحنا وحاو بيحكرنا معا وحتى عنك بيحكرنا معا وحاو بريء عنك بيحكرنا معا وحاو حاو بيحكرنا غنا سمعنا جنريشن أما أمت أما لوت عصوب ضد صومالي عصوب وكهن وين قبيل كهن وين كهن وين الشيء أنت قارة كهن وين وباهن إن ضد إسلام نما سي صومالي نما سي أو واحد نما وسكو حرنا إن شاء الله فكر كاسمو الفكر مفهم إذا ولا لو سيف يعني marka arinta wax lagu bixi karaa kaliya Soomaalida inay waxan ku waana qaataan waxyaalo badan aan us gareen oo nolosha ka mid ah waxyaalo badan waxan us gareen oo aqoonsiga ka mid ah qofka binaadinka xogii uu sidoo us garee ama ugu khaliisan waa aqoonsiga waa ID card forms identities marka hawiyada inaan aniga us gareen aqoonsiga inaan us gareen fahmisa si fiican qabiilka dibadda noo keen waa inaan ka xofo go Soomaali xofo go dareere duqashinka waxba nooma keenaya وأنا أنا دايرنا وعندك خفر بودرية وأنا وجوان قارب آه والخبير كان عارف ما قال سنين آه وتلك خبير كوبا باي ناين ناين تقول كل شيء داعي تلك معي خبتين وما كل جود خدمات وين وأنا أنا خوفك من هذه الفكرة جيل كسر صعود مستقبل كل ميج ما هو تجا مرك مرك أنا بس كعرنا أنا أنا بس جعلانه أنا بس ما أدري ماذا إسلام ماذا الأول إلى أنت واحد معني ما هو بدوير وحور بوا بس كعرنا شيء الكلية إلى إنه هو عاوي كرام فهم يسوي الكلية aad baan kaaga mahadcelinay Cabdi Fataax Umar Olaad dadko badan baa fursad siinayna dadka kale dadweynaha waxa ka xusna qofka boo Soomaali ay gaarto qabiilka aan ka tagno Soomaalinimada aan fiirino Ilaahay wuxuu yiri khabaa oo xawdin aad dad maasantay aad dad kaaga mahadcelinay assalaamu alaykum abu hamza خلاص بضم بكاسو قال لك فايده يا ابو حمسه ما شاء الله ولالك اد بعض ما تصنت هاي انا ثاني وارين ان ما يوم مالين لمده لو سو كوبي كرين دولك الصوماليه هورا لو قاتاي بد يدكدو وبياش يا لحرتي حدنا انيو وهي ارنتان كلا جيدا لبا وجيدو oo aad maqad ku tahay ayada waliba faa'iido ku qabto dalka Soomaaliya qaadka ay keento haddana si naga qaadata dhaqaale kirtan ugu qabtaa haddana dalki dhulki hore ay haysato horo loo sii haysata markana waxay dadka u jeeday haddii aad fiirido cadarka dhulkaani ku socdo jeedan ku socoto waxay ku cabiran tahay badda hadda maxkamadda taalo oo la isku haysto arrinta marka waxa lagaga bixi karaa kaliya ana oo ilaahay qonna kaadoon Soomaaliyeed oo xalaala oo dad aan cad ku shaqeyn oo aan danahooda eeloode inay biishaan aan raadsanayn ee ka daacatahay loo beegmado loo bilaabo ilaahay waxaan ka rajaynayaa Cabdimaalik inta lamid ah inuu noo badiyo taladana noogu dhiibo kuwa noogu liitaa oo sana muurtalada u dhiibin arrintan waxay mar kasta u baahan tahay oo lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan fahmaan dalkooda inuu faraha ka baxay 2020 ayna bilaa xawo kaliya ahayn wadiyadu waxay ku qabaraan 3 bilood 2 bilood ka bacdi dhaxa laga xirto halkaan laga xirto maxay laga xirto naga cishdayna waa dhul Soomaaliyeed dhexii oo markii hore la leeyahay adigu baliidina halkaan la yidhi ragii shalay dhulka naga qaybiyay carruurtay ka tageen intii ka hartay maanta ma qaadanayaan anagoo joogna qabiilku mashquulsan dhaxalada ku mana shuursan nin madaxa aanan ugu umaysanayn madaxna u yahay laakiin bil shisheeye qaata nin shisheeye u dhigra rajaaya aan ka hadli karin aan dhihi karin war saar iyo saar iyo saar hataa wixii gacanteeda wadaan aan noo sheegi karin oo aan karin oo aan marnaba ha ahaatee aan la kelmaysaga xiri karin ayaa si weynaa ayagaa ku kala safarnahay iyagaa markuu meesha laga dajiyana aan mucaarad ku nahay marka meesha fulana aan muxaafid u nahay inta asaasnaa dibkeenna iyo
dhibtu way jiraysaa. Wasalat alfikra, wasalat alfikra. Fikradaad weyn soo gaadhay. Magacaaga oo saddexan. Magacaaga, magacaaga dad saashayna dhistay. Magacayga Maxamed Sheikh Umar Ali Raada. Waxaaga soo leeyahay Mareykanka. Maxamed Sheikh Umar Mareykanka kaalkii. Minnesota. Waa ku salaamayna walaalkayga qaaliga Maxamed Sheikh Umar Minnesota Mareykan. Maasil. waxa dhacaya in khadka ka baxaba hadaan kamaradii furo marka waxa weeye iyadoo aanan furin qof moodal bankara igu biiriya fikrada bal imi kama talo kale aamina haashiba tiri soo qawaaniga saas u taartay bal ino soo qabsoonto aan ku noqdo aamina haashi bring to camera waan ku talbaday ma keen mis dad badan baa maayo soo waay dad badan baa soo waay makala gooy qofka jooga maay muqdisho salaam aleekum alo salaam aleekum ya khadka ku jira aleekum salaam abdullah abdullah ku jira abdullah haye abdullah maay xagaa toogta walaal meel dhab bangladesh jooga ka wada أهلا وسهلا عبد الله بنقال ديش باتشوك تارك تدا هذا يو وحر أنا الله وح كده أرينا بلد حوان كده أرينا صباريان كده تفضل هرت مد بلد حوان كور مرا يرتمان تصباري هذا النهاي هلا وحي صباري زي حدا هلا لقى أركا إيشيس لقى أركا إيشيس لقى أركا وان قرت in Soomaali meel kasta uu joogo had nin kasta wuxuu ku tari karo ki adduunka tusi kara cabashadiisa ki tagi kara ee uu ka qayb qaadan karo ki micnaha madaxda ku agaadin kara in arrintaas ka hadlaan in micnaha waxa ay sheegay si arrintaas dhulkeena iyo dadkeena ugu baadaan aad baad maasantay Cabdulla fikradaadu way soo gaadhay fikrad fiican dad bayn doonayna in badan kasoo qabiyo Bangladesh baad iga soo wacday kulli jaamacad baad ardayda jaamacadda fadhiga taalkaas haysta way maasi waxa way qofka kamarada waa ku jirtaa walaalkay kamarada ku jira haa halow cabdi baa lagu qosalay haa waa inkastoo aad isqarisay aan islaan kamarada minihii qofka de soo galay in la arko wajigiisa laakiin saati cashay baan kula dhaqmayna aragtida haa waa qosalay markoo waa soo qosalay ugu magacaaga waalayda yusuf maxamed alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh yusuf maxamed soo dawarka waxaan iyo markii hore soo ku salaamayaa waxaan joogaa Afrika Afrika kaalkee ka Soomaalida xuduudeeda iyo meeshan kale la soo haysta meelaha aktaan joogaa ka soo haye markii hore soo ku salaamayaa adiga iyo ma taqaanay asxaabta meesha ku jirta ma garatay waan ka qaaday markii dambe waxaan meeshan fariin inaan mariyaa doonayaa labada nin ee ma taqaanay farmaajiga xayro هيا مدحوين هيا رئيس الوزراء هيا ها وحان لا هي اديرو ما تقارناي لا اذا ما دوران ان اد ميشا ساحتان سيدي حسن شيخه وطنك اما واخ كا قبطا اما اسكغت اما ميشا اسكا عسيله ولي با هلكاس ان وحان دونايا اني مخو هاي ان ماركاينو دونايو اني واخ شيغنو ان يينن عندنا كو حد غدبين يينن اورن هبل با سيخدي هبل با سو توصي لكن falku sameeyay in qof kasta wad ku dhalili karto xaq baad u leedahay laakiin waxaad leedahay meesha yaani haseexanina ee shaqeeya wada hadalkaaga
ha labadiin laga doonayo shaqada ee Soomaaliya ay wax ka qabtaan la rabay ee ha farmaajiya khayr waliba farmaajo ninki farmaajo aha waaba saaxiba waaba iska saaxiba meeshiiba waxay ba noqotay ma taqaanayay garoon isku haysto oo madax kale isku haysta ma noqoto ma garatay marka waxaad ka wadaa madaxweynuhu ka aamusay arrimo badan ayuu ka aamusay iyo arrinkan ugu dambeeyo oo ka qayb gali waayay oo ka hadli waayay madaxweynuhu wax alaala wax saan u sugeeyneen ugu saxabtumeeyneen suulayn talo muxuu soo wataa ninki ma bahaynaba dibba ma aan arag marka maxaad leedahay madaxweynaha aad faraysaa halkan ka faraysaa marka madaxweynaha waxaan ka farayaa madaxweynuhu deesada inama qabatay ama isxasil oo xilka iska casil annagu adi maanaan ku dooranay isbedel baanu dooranay farmaajo maanaan dooranay isbedel baanu dooranay waxaan u sinnay kana isbedel wadee jacayl aanu adi ku jecelahay maanaan ku dooran ma garatay waan gartay marka waxaan leeyahay farmaajo wadeer oo dee sidan nama qabatay waddankii waddanka aan difaacane ama iscasi ama waddanka wax ka qabo waan leenahay niyo waa taxatay halkan aan farantaa farmaajo u farantaa yuusuf aad baan kaaga mahadcelinayaa wakhtka kale ku xiga ayay ma insha Allah galina dad baan santahay fursad baan ku siinay waan filayaa waan soo ma aad baan santahay marka muxuu ahaayay ka xiga waxaan ka codsanayaa dadka muxuu ahaayay ama whatsapp kayga soo wacaya ama imada iga soo wacaya ama kamaradda muxuu insha Allah soo galiya waxa weeye daaiman waxa weeye waxaynu aynu qof kastaba ugu yeerno yaani muxuu ahaayay xilka uu hayo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasiir hebel gudoomiye yaani waxa weeye aynu ku ixtiraamno laakiin shaqada xaq baad u leedahay inaad ku dhaliishid oo aad tidhaahdid waad khaldantay iyo waad saxantahay intaba waxa weeye waxa weeye xaq baad u leedahay marka insha Allah waxa weeye aan soo qabto aan khadka whatsappka qof ku jira aan muxuu ahaayay soo qabto kadibna idinka idin soo galo waxa weeye dee waxaan ku ori waa ma hadda gacantii lagu ma dhigar filmidan soo qabtay haddaan siraa soo qabo daar samacadana daar haddaan siraa soo qabo oo samacada daar waxa weeye samacadan oo gaarin baa muxuu ahaa ayaa la daminay assalaamu alaykum waalaykum salaam walaalaykum salaam magacaaga iyo dalkaad naga soo wacaysiin kolon baan filayaa magacaygu waa cabdullaahi jaafuli waxaa idinka soo wacaya hoolan magaalada Xaawo gobolka u fadhiisan Cabdullaahi Jaaburi Jaafuli Chaaha Jaafuli Jaafuli okay Jaafuli Cabdimaaligo walaalkaygii waxa waaye meel baana loo sitaa waxaan arkaynay nusqarni ka hor Falastiin u beeleed ma faham haya maanta waxaan aragnaa calaamado ifaaya kasoo baxay dhulka Soomaaliyeed la mid ah midda Falastiin ma faham waan garta waxaa aragnaa dabaabada lagu la dagaalamay dhagax waan garta waxaa shalay nala tusiyey in nagula muquuni karo awood ama siyaasi ama caskariyad ma faham waan garta labadiiba tijaabadii waa marnay waana baasnay ma faham waan garta waxaa xaqiiqa ah daraadoole magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya Hargeysa nin dhex taagan Itoobiyaan ah in uu dhahayo koonfurta iskuma eka arigeena iyo baddeena iyo geedaheena waa gartay waa ixtiraama Somaliland guntageeda waa ixtiraama inay caasimadooda tahay waa ixtiraama in maarikino ay ii sheeg shacabka waxa ay rabaan laakiin waa markii la gaaro laakiin aad dirtaan sida aniga aan u arko sabtiyan waxay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya marka yani waxa fiican sida ay yihiin inaad ugu yeedhid oo micnihii aanad wax yani hadalkaaga aanad xasaasiyad ba soo gelin dhibaatada inay haysata waxa weeye iyo inaan abuurin xasaasiyad waxa weeye aan qolo kasta ugu yeedhno muxuu ahaayay inay Hargeysa tahay caasimadda Soomaaliland ka soco waan gartay waxa ka dhacaya at least xataa hadii Soomaaliland wadan ay noqoto
waxa way inay sidii jibtii noqoto ama Soomaaliye oo Soomaali degan tahay laakiin si in dowladan uu kala duwan yahay in la noqdo laakiin Ethiopia-ka igi dhawaan ayaga taas hata at least markii uu rabaa oo dambigeega amka marqaati uu baan qarsoonayna ee centerka magaalada Hargeysan in Ethiopia-na ay xub dhahay comfort waxba nagama gelin badnana ku dhahay badeena na tii barbar markuu ka hadlay waxyaabahaas markaa fiirisid caadmada waxa waaye soo ifbaxaya culayskana saara ama qaraxa ama maarkino siyaasiyiintu wada dhuuni qaatayaal ah waxaa kal weelkii wada kraal noqo qofka siyaasiga ah ee bulshis u shaqaysta ah ee qaadanaya dhuuniga xaquuq geynaya dhuuniga waddanka haddii lala wareego soo britol hadduu caruur ka taga caruurtaas xaggee ku isticmaalayaan dhuunigaas ileen adduunyada waxaa macnaha loo nool yahay gobonimo iyo xornimo fahamta waan garta dhuuniga maanta ninka macnaha iisha ka qaadanaya boorsiin lacag u keenaya ama imaarad ha naqo ama ha naqato ethiopia ama ha naqato ama yurubiyan wadamada yurubiyanka ha naqato ninka dhuuniga wataa waddanka iibinaya xaguu ku isticmaali rabaa dhuunigaas ilaa waddanka iib weeyaan britol dadka shacabku la mid naqanaya hadduu xataa asaga gaboobo waxa waaye generation ku xigay asaga uu dhalay meela ku isticmaalaa mala ma fahamta waan garta hadday tan Cabdimaalik adiga iyo adiga intan nagu generation ah ee dhalinyarada ah waxa waaye waxaan markaati ka nahay saban macnaha ama waqti ama qarni aad cajiib u ah soomaali soo marin ma fahamta waan garta oo nooc walba hadday tahay abaar hadday tahay colaad hadday tahay kala fogaansho hadday tahay adduunka inta cadaawadda noo hayso indhaha nagu hayso waxaa joognaa qarni ka xun qarnigii gumaysiga ma fahamta waan garta dhalinyarada waxaa u sheeg dhalinyarada waxaa kula daarmaya halmaado balad xaaladeedu waxa waaye ilaah suu ka dhigay naqanaysaa barbara sidoo kaleto meel walbo soomaali macnaha ku dulmisan laakiin qabyaalada in macnaha laga xishoodo maanta waxaa markaati kaa kasiyaro dhaclaan ku sheegaa yaraa meel isugu imaaday waa la kaftamay waxaa lagu kaftamay dhalinyaro markaa ku dhahayan waa soomaaliyo idil meel walbo oo goboladada waqooyi ama soomaalilan kasoo jeeda puntland kasoo jeeda koonfurta kasoo jeeda ma fahm waan garta kaf lagu kaftamay ka aragta cajiib waxyaaba macnaha aa ka yaqiinsagul waxaa jeclaa hebel adiga waxaa jeclaa hebel macnaha hataa kaftankii kaas gaaray oo markii lasoo fariista ama gobol gobola macnaha loo kaftamaya ama qabiil qabiil ayadoo la kala dhigsanaya cadaawadda maanta kor naga waday ma fahm waxa weeye dhibaato badan oo soomaaliya haysata runtii ka warrameysaa oo runtii mudan in lagu celceliyo lagu celceliyo la fahansiiyo dhibaatada iyo raadka ay keentay aada baan kaaga mahadcelinaa saynu usiino cabdilaahow bulshada iftiinka u iftiiminaysa faadooyinka jira aad iyo aad waxaa tahay kaalin buuxdo oo ummadda meel fiican ugu jirto waxaa waa ilaahay cadowgaa aada baan kaaga mahadcelinaa jaafuley cabdilaahi jaafuley holand naga soo wacayay aada baad mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu way heegtumahayeen aan xagga kamaradda aan siino fursad kulli whatsappka waxa weeye xaggana ka cod kaleersan xagga kamaradda bal aan uyi soo qabanno dadka muxuu haya doonaya inay ka qayb galaan qof kasta oo soomaaliya dareenkiisa bal aan isku dayno maxaa dhammaan dadka aan soo qabanno tayara lahaada qof ok aamina xaashi baa aad idin aamina xaashi waa kusoo qabtay mar labaad baan ku yeedhay aamina xaashi waa adiga aamina xaashi daraya laakiin dadkii baan qaadanay waaye mid baan samaynayaa haddaba dadka whatsappka iga soo waayay yersiga waxaan samaynayaa dhibaatada taagneed ma dhaweyto kamaraddan furay kamaraddii dadkii
وهوي مركان هدان هدان وحن وحن سمينا يا قيبتك مردان فريا وصيادتك هو ودي كرينا صوت البدان مركا هدي حي ونقدمه وهوي ونكسو علينا مرة بعد بنكسو علينا بل إلا يمك ما يأمنه وهوي عطسك وكسو هذا دون قدمه وكسو علينا صوبته ما قرنينه dad badan baa xagga soo hayaan ka xamay duu damo ku soo leen insha Allah duu iskan sala dadkii soo dalbanayay imika soo dalban kartaa dadkii soo qabale waxa weeye hadana xaqoodi ka xidhan tahay ha waxa weeye xasan ismaaciil baa kullay ma telefoonka dhinac u dhiga buu kullay ballac ka dhiga balbaalka iska hagaajiya dadka xumaa haya aanu u qabsoomin idinkii xaggiina mushkiladdu ka taagan tahay